تلي يكون حجينك عيدا كسعودال كي سومالي لانا يا توبرو فريس راكيل كلا دوونو كسعوتي دي جاندا حدودها إيه لجسو جلو دلك يكو الله جب حي سومالي لان توبر كانوا كساب سنة نظام كحوك تسعودا حدودها كجود بيسه أي وحى كسو غيب جلي سراكيل كلا دوونو كتر سنة عيدا كاسي وجورين وحال كاسي كهلاي لما عبد غني محمد مدح أي تيجا عيدا كسعودال كي سومالي لان وكو رمي توبر كان يهمية دولة هي سراكيشن كلا دوون إيه كغيب جلي سه سيستم كاني وحى وينوق بتو حدودها دمانتين حدودات كده سوشي قيسان عدين نقطو لو يعدو وشالي هرقيسة ايربود يبر بربا ولا بدي دي قيبود با فرع بدا يمالار كبا سيستم كاني وحينو فلديا هولاها شقو اي نكاهين حدودا فلدين تشقضا من باسا بورد اما باسان شركو اي نور افان حبك وقفضو وانا هوش وقوي نسيدو كالي ilaalin taddadka sharci darada ama document forge document ka waynu features keda ku ilaalino aanu ku controlno taasoo caawimo weyn iga geysta oo ino fududeysa hawleena waxa kale oo arinka udub dhaxaadka uu ah system kan loo isticmaalayo xuduudaha lagu isticmaalayo kamida in lagu ilaaliyo amniga qaranka dadka wantirka ah ee la raadinayo ama dadka lagu daba jiro haday heer caalami yihiin iyo haday heer gobol yihiin ba inaynu ku kontrolno inu ku ilaalino systemku qayb weyn buu ka qaataa ilaalinta amniga qaranka gaashaan la dhexay Xuseen Cali Samatar taliyaha ciidanka socdaalka ee gobolka Saaxil oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa faahfaahinta bixiyay toobarkan iyo qiimaha uu leeyahay ciidanka socdaalka ee Soomaaliland iyo xogaha uu sahlaayo ay toobar ku saabsan systemka ama habka miraska ee lagu kontrolo xogta socotada ka baxaya ama soo galaya dalka kan oo ah heerkii saddexaad ee habkaas xogta ahaan iyo maamul ahaanba tababarkuna ka mid ah tababaradii tababarada lagu horumarinayo aqoonta saraakiisha socdaalka si ay u hantaan waajibaadka shaqeeya saaran gaashaan la dhexay Mayrane Maxamed Muude hoggaanka ciidanka socdaalka ee Soomaaliland oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay toobarkaasi u soo jeediyay saraakiisha ka qayb qaadanaysa inay ka faa'iideystaan muddada uu socdo marka waxaan rajaynayaa inaad magaranaysa sidii macallinku sheegay iyo sidii madaxdi IT u sheegtay systemkan in kala yidinaya ayuu systemki ugu dambeeyay arfaasirka marka waxaan rajaynayaa idinkuna boorin idinkuna waalinaya inaad si dhiib leh u dhex gashaan kana faa'iideysataan shart ciisho ee uu socdo taliye ku xigeenka ciidanka socdaalka ee Soomaaliland General Maxamed Cali oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa gabagabadii ka warmay toobarkan iyo qiimaha ugu fadhiyo ciidanka socdaalka ee Soomaaliland isagoo sidoo kale sheegay in toobar noocan ah lagu qaban doono gobolada bari ee dalka toobarkan oo ku saabsan nidaamka xogta socotada xuduudaha ka gudbaysa iyo kuwa soo galaya taasoo ay tilmaameen inuu yahay nidaam casri ah oo loo baahan yahay in ciidanku ay ka faa'iideystaan muddo shan maalmood oo uga socon doono magaalada Barbara tababarkan oo ah sida la sheegay doorkii saddexaad ama arfaans ah oo ah in aad si fiican uga faa'iideystaba rajaynayaa dardaaranka guud dee waa la wada sheegay ciidanka waa la wada hadlay qof kasta waxa looga baahan yahay inuu ka faa'iideysto dee kaalinta uu ku leeyahay inaad maalinta gabagabada hawsha la soo gabagabeeyo macallinku dee soo sheego natiijada uu sheego in qof waliba uu soo bixi doonto qiimihiisu ay soo bixi doonto maalinta maalintaas la arki doonaa ninkii ka faa'iideystay iyo kii aan ka faa'iideysan ka faa'iideystay meel ku habboon buu tagi doonaa oo dee looga faa'iideeyo qaranka kaan ka faa'iideysanay halkaas ka dhex fadhiyay maalinta oo dhan ka fadhiyay halkiisaas uu iska fadhiyo doonaa talabaad attendance-ka iyo xaadirka iyo joogteynta tababarku wakaaladda ugu muhiimsan aad baa loo eegi doonaa halkaa in aad isaga raadisan baa loo baahan yahay in aad isu kontoroshaan baa loo baahan yahay jadwalkana waliba uu haystaa nin walba uu hor yaalla jadwalku saacadaha lagu talagalay inaad si fiican uga faa'iideystaan baa loo baahan yahay insha allahu khayr baan idin rajaynayaa furitaan wanaagsan ka faa'iideysi wanaagsan qofkii su-aal hayaa inuu macallinka toos u weydiiyo la baahan
إذا سؤالها الله بقرانا يسهوس بديكين إذا الله بخيني سؤالها قف كستك هالنتيس إن سؤال ويدي الله بهي معلنك وكفى ليش تو هالكين بد مدوك كتشرو إن شاء الله هو ينفري هتوبركي السلام عليكم مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقرانكا سومالي الآن بربرا